waxaa dib xurriyadoodii u helay saddex xubnood oo ka tirsan ururka saxafiyiinta SJS ee kala ah Maxamed Ibrahim Bulbul, Hanad Ali Guled iyo Abukate Abdirahmaan Hussein oo saakay laga qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho xilli ay ku sii jeedeen magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan si halkaasii tababar saxafadeed ay ugu qabtaan wariyasha ku sugan gobolka Hiiraan hase yeeshee ciidamada ka tirsan hay'adda nabad sugidda sida ay hadalka u dhigeen ay ka qabteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho isla markaana ay heysteen ku dhawaad 2 saacadood lagana qaaday xurriyadoodii iyo agabkii ay wateen balse saacado un kadib la sii daayay isla markaana dib xurriyadoodii loogu celiyay Hanad Ali Guled oo ah xogayaha tababarada iyo waxbarashada ee ururka saxafiyiinta SJS ayaa sheegay in laga joojiyay safarkoodii isla markaana xannibaad muddo kooban lagu soo rogay taasi oo aanay ilaa ihaatan cadeyn karin sababta arrinkaasi looga gol lahaa SJS ee ka dhoofi lahaa garoonka Aadan Cadde la hor istaago oo loo diido in ay garoonka ay ka dhoofaan taas oo runtii qaanuunka dalka u yaalana baal marsan ee falkaas runtii waxa uu ahaa fal ee hay'addu ay ku doonaysay in ay ku hor istaagto gudahan ee safarkeena taas oo markii dambana ay naga celiyeen ee waxa hor kacay sagaal magaciisa lagu sheegay mahad oo maalmahan ba runtii aan ka hadlaynay arimahiisi ee runtii waxaan kale oo aan rabaa inaan u sheego dawladda federaalka Soomaaliya in isacaburinta iyo isristaagga saxafiyiinta Soomaaliyeed lagu sameeyay 5 sano ee soo dhaafay laga soo daalay xilligan ay tahay xilligii la dhowri lahaa xaqa xurriyadda qowlka iyo xaqa qofka muwaadinka uu leeyahay inuu safro oo safarkiisa uu sii wato taasoo aan qiyaaseyno maanta in xubno ka tirsan SJS loo diiday inay safraan waan ka xunnahay waan cambaareynaynaa waxaan rabnaa in dawladdu ay ka waantoodo beegsiga ay ku hayso ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed SJS Somali Journal Syndicate isla markaana baaritaan dheeraad ah ku sameyso sababaha keenay in maanta shaqadii aan lahayn ee safar lahayn isturistaag ugu sameeyo dhinaca kale waxaan rabnaa in halkan ku cambaareyno falkii maanta lagu jirdilay Awees Bashiir Cabdiraxmaan oo ah madaxa wararka Warteelka Arlaadi oo maalmahanba aad uga hadlayay xasaradaha ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay jirdil ayaa lagu gisay kilometer 4 dhinaca Cabdiqaasim ilaa iyo 3 ruux oo hubaysan laba kamid mid kamid ah hubaysana ayaa ka qaatay telefoonkiisa isla markaana jirdil u geystay markuu tagay CID-dan waxa loo sheegay in arintaas la qaadeen marka waxaan rabnaa in dawladda federaalka Soomaaliya arintaasna jawaab cad ay ka bixiso isla markaana baaritaan ay ku sameyso waan ka xunnahay jirdilka xoogan ee maanta lagu sameeyay Awees Bashiir Cabdiraxmaan oo Warteelka Arlaadi markaas ka tirsan iyadoo maalin cad ay tahay in saxafiyiintii ay magaalada ay ku dhaxfakan waayeen runtii waa nasiib darro waxaana ay muujinaysaa in wali ay sii socdaan tacadiyada ka dhanka ah saxafiyiinta Soomaaliyeed marka waa ka xunnahay dawladda federaalka Soomaaliya oo aan wali sanad tirsan runtii waxa ka soo baxay dhilaha ka soo baxaya ma ahan mid farxad gelinaya warbaahinta Soomaaliyeed marka kiiska wariye Bashiir Awees Bashiir runtii baaritaan waa in dawladda federaalka Soomaaliya ku sameysaa waa ka xunnahay ilaaha u boogdhay aan leenahay jirdil ayaa loo geystay hooshiis way uu wataa marka dawladda waxaan leenahay dib isku laabta xurriyadda qowlka hala dhowr iyadoo sanad jirin haddii intaan xasrada ay dhacayaan runtii waa wax laga xumaado dhinaca kale waxaan rabnaa inaan sheegno in 4 January sanadka 2023 la qaadi doono kiiskii xogeyaha guud Cabdalla Axmed Muumin oo wali ku xaniban magaalada Muqdisho oo dawladdu ay xanibtay in safar uu aado isagoo ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho eheladiisa booqan lahaa howlihii shaqo ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed SJS qaban lahaan laga hor istaagay marka 4 bisha January sanadka 2023 ayaa la balansan yahay si public ah ayaa loo dhageysan doonaa saxaafadda waxa ugu baaqayna in maalintaas ay ka soo qayb galaan si live ah ayaa loo qaadi doonaa hadduu aan idmo Cabdalla uu xanuunsan yahay weli magaalada Muqdisho ku sugan yahay awlaadiisa ma booqan karo dhaqtarkiisa oo Nairobi ku suganna ma booqan karo marka waxay cadeynaysaa in weli Cabdalla Muumin uu hoggaansamay sharciga iyo kala dambeynta dalka u yaal Cabdiqaadir Maxamed CBA TV Muqdisho واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تنبات كش بنكرتها